برويينن ديغان منقونايو من نوكو كرو انغان اسكلن واو اياق بروين ديغان ما اهن حدان لين هاي هديل ديغان كرو حدان لاركيا من لديغان كرو قال جعلنا ادا سبب ستي ارنتاسو دد هولو هود سعاده اي اوتان انت معناه لقبتي حبتها تا ان لوغو ديلين ان كورنتو يو معناه اول لوغو ديلي arintaas oo dadka deegaanka ah aan muddo dheer aran boogsatay oo maanta in la soo kiciyay boog mar hore boogsatay in maanta la xanuujiyay aan dareemayno dadkaas deegaankaasey waa waaye waxay wana waxa la dhex jiray in dadkaas olaad ka dhex jirtay laakiin bariyahan dadkii waa isdhex degeen waa isdhex daaqayeen waa isaana abaayeen macnaha dad oo ciisho malah ah deegaankaas ay wada degan deegaankaas lama wada deganeen gaaljicil waxa way daaqsato u ahay meel walba uu daaqayay dad walaal oo waxa way deegaankii macnaha isdhaqaaqay ah lahay laakiin hadda waxaan arkayna in la kibri oo dadka macnaha de iska socdo ninkii iska dilaayo hoolaha iska dhacaayo aan arintaasna waxa abuuray sida la leeyahay heldhabana federaalka ka tirsan maanta waan maqalnay waan aragnaa inuu yiri dad shabaab ah dadka oo hoola dhaqatada ah oo deegaankaas deganay asigib ku soo degay oo deegaankii macnaha amnigiisa ilaalinayeen oo waxa way macnaha deegaankaas ayaga ay ugu imaadeen shabaab waa inuu yiri waa la socona ninkaas nin la yaqaan waay deegaanka degan oo macruuf ah nin shabaab bayn muusun ahan laakin daahir amin jeesu hadalka maanta adiga aad tiri ee ficilka la sameeyay waxaad ogaan doontaa cawaaqibka ka imaado macnaha ada aab ku leedahay soomaaliweyn oo u sheegayna aniga waa waayaq barweyn deegan ma ahan hadan leenahay hadii la deganaan karo hadan la arkayaa man la deganaan karo gaal jicilna ada sabab satay daaqoodii iyo waxa waay maslaxadoodii iyo wada noolaashii isdhexgalkii oo muddo dheer macnaha hadaba umadaan ay hadda bogsoodeen oo ay shabeel ahayn abaay aab ku leedahay saacadan wixii ka dambeeyay wixii ka kala helaan ayaa kala leeyihiin waxa waay arintaasayna waxa waay aniga muddo badan waxaan ka warwareegaynay dadkaas oo masaakiinta ah oo macnaha hoola dhaqatada ah oo deegaanka ah inay waxa waay dhibaato aysan gaarin ayaa muddo badan laakiin taas waxaa loo arkay in abood iyo waxyaabo kale la isku maquulin karo haddaa loo fadhiyaa bari weynan deegaan ma noqonaayo mana noqon karo anagaana iska leh taas iyo deegaankaas waxa waaye hoola dhaqatadiina arintaas wixii cawaaqibkeeda ehna macnaha daahir amin jeesu aday aabo ku leedahay barnaamijkaasna haddii ilaahay idmo idinka abuurkeen qoroga aad jibiseen qajaftiisa ka naxin haddii aad joogti dalalka yurub xawaaladda galaxy transfer waxay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro premier wallet iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood ka faa'iidayso fursadan oo lacagaha ugu dir premier wallet ehelkaaga iyo dadkaad jeceshahay